بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا ومصطفى حسن عمر maanta barteen cilmiga waxaan ku wadaagi doonaa casharada imtixaanaha ah ee basic computer-ka waxaan soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir waxaan baranaynaa Word casharadii buug oo noo soo dhamaadeen 19 cashir oo kusoo koobnay waxaan qaadanaynaa cashir dheeraad ah oo ah sida infosyada iyo warqadihii oo dooliga macnaha nidaamka loo diyaariyay iyo sidoo kale meherada arooska warqadaha loo diyaariyay certificate-yadii shahaadooyinkii waxyaabahaas aan qaadanaa insha allah iyo cover page oo hore usoo qaadanay maanta marka waxaa qaadanaa hadduu April ka noqdo sida loo diyaariyo waraaqadaha dooliga insha allah intaana bilaabin ka hor waxaa ka codsadaa inaad YouTube-keena subscribe noo saarto sidoo kale TikTok-keena iyo Facebook-keena inaad macnaha follow na soo dhaado like tan ugu dhiirigeliso share-ta comment-ga intaba wixii dhiirigelin oo dhanba inaan macnaha ugu dhiirigelisaan insha allah la socosho wanaagsan maanta waxaa qaadanaa sida loo diyaariyo waraaqadaha dooliga insha allah waxaa soo kacsaynaa webkeena cadheynaa window r cadheynaa kabacdina enter cadheynaa marka ugu horeysa waxaa nagala rabaa waraaqad aan rabno inaan diyaarino horta nidaamkeeda aan aragno waxaan rabnaa waraaqadan inaan diyaarino insha allah waraaqadan inaa diyaarino hadduu eebe raalli ka noqdo insha allah la socosho wanaagsan insha allah halkaan aan imaanayna waxaa u baahnaa horta waa loogada soo maa loogadayaa soo gelaynaa picture aa dooraynaa kabacdi download-kaa tegaynaa loogada tamaa soo maa kabacdina maxaa balanta waxaad red click dheh kabacdina waraaq tagis tag kabacdi inforanti ka dhig waraaqadaada okay kabacdi hadda waxaan samayn karaa waa yareyn karaa halkaasaa ku hadiyaa marka ilaa hadda sii yaray waxaa macnaha mar walbo intaa ka tusaale qaadayna insha allah aka noo yaray ku horta mar walba waxaa iska fiirshaa horta waraaqdaada macnaha size-keeda horta iska fiiri mar waxaa la rabaa macnaha warqadahan oo kale waxaa laga rabaa macnaha inay noqdaan A4 macnaha inay ku ahaadaan warqadaha dooliga ay kusoo baxaan A4 ay kusoo baxaan B3 A3 A4 waa tan hore okay maxaa laga rabaa marka waxaa laga rabaa loogada soo gashanay labadan dhinac macnaha oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya macnaha iyadoo Carabi iyadoo waxaa laga rabaa kow waxaa soo gashanay waxaa imaanayna insert imaanayna shay baa tegaynaa text box soo xareysanaa kabacdi inta ku jeedana kabacdi qoraalkan macnaha waxaa ku diyaarsanay halkaan ku diyaarsanay iyadoo Soomaaliya kana kabacdi cadheynaa copy cadheynaa red click copy kabacdi halkaan imaanayna kabacdi inta ku paste gareeyana red click cadheynaa kabacdina cadheynaa paste hadda maxaa waraaqadihii macnaha iga kala dhaqaaqsiin space-ka macnaha yareynaa kabacdi farta quruxsan kabacdi 12 ka dhigo kabacdina noo fiil iyo noo waxaa soo qaada haddana text box kala soo qaado iyo Carabi yarata soo maa intaa imaay intaa ku jiidana halkaan imaay waxaana koobiyeyse gaada imaay intaa imaanaysaa red click oo ku paste gareynaa marka space ka bixiyana
control A dheh kabacdina farta xoogaa weynaysan okay control A dheh waxay yarayso kabacdina waxaa noo fiil leh kabacdina waxaa yaraysaa noo oodleh geeskan ka imo fiir marka isku fiiri okay dhexday ku aadan yihiin kuwan kale okay soo control E dee kale intii moo inta kale ku dheh okay inta fiiri asina sawirka dhinaca Soomaaliya dhexda ku aadan soo kanna inay kala goosan yihiin oo malayaa si fiican waraa sawirka u fiiri okay qoraalka marka qeybaha ka muuqda marka control Z soo celi space dheh kana space ka soo yaray kana asina waxaa ka maqan yihiin okay wax ka maqan male intay ma marka aka marka sidaas maxaa ku diyaarsatay waxay macluumaad u baahanid soo hada maxaa ku leeyahay marka Somali Federal Republic soo asina macnaha WhatsApp-ka macnaha asina ku diyaarsan wana fududeysana insha Allah qoraaladaas oo waxaa sameynaynaa screen ka qaadayna qoraalka insha Allah waxay maayna marka Chrome-keena tagayna akana marka okay control C da copy leh intii mo text box soo qaado kabacdina halkan ku daabacna control V da marka ada marka no fill leh no online data marka inta fiir marka mar walbo la soco aka iris dhahga aka marka kabacdina waxaa ku dhimar
inta wax hadda oo space oo meeshan ka banaan ma jiro. Dabeecad waxaa ku dhiman inaad soo qaadato ushaan oo xoogaa fiiqayiis kale soo waxay maayaysaa insartee maaye. dabeecadna leenka waa kanaan soo qaaday halkan waa ku diyaarsay. kabacdi halkaa daarta olemo inti mo leys leh. kabacdi halkan tag ushaadan xooga weyneyso inti mo liske mo kabacdi iska xir marka halka. kabacdi maxaa kaa dhiman marka sawirkii mo aadhimo freeze releasekan soo ada qoraado waxaa rabtaa ka dhigi kartaa qoraadade waxaa rabtee waa ka dhigi kartaa. halkan mo textbook soo qaado inta ku qoro press release me. okay or haddana release okay. control A dheh control shift greater than dhawey ka weynay. okay marka intii mu bolde ka dhiga daarta yaray bolde ka dhig. kabacdina waxaa ka dhigaysaa times neuron. kabacdi waxaa dhigaysaa format no fin no online dheh halkaa. kabacdi muqdisho iyo waxyaabahan textbookskaaga soo qaada haddana intii mo muqdisho akadee taariikh artiska gasha marka control A dheh control shift kabacdi no fill leh no online dheh. kabacdina halkanimo halkan markaa imaado qoraalkaa ku diyaarsa marka equal run aska dhaa micnaha qoraal oo kii ah ku diyaarsaa micnaha wordka uu leeyahay. control shift waxay dhigaysaa afar waa soo maha afar yes waxay dhigaysaa marka afar paragraph yahay dhig isoo xir enter. kabacdi afartan paragraph waxaa ku samey marka waa dooraha afartan paragraph dooro fartooda qurxiso tumeelada ka dhigo
kabacdina number u sameyso, kabacdina adjust iska dhiga xawaani space ku dar marka sidaasaasina aa u diyaari kartaa macnaha waxyaabaha dheerigana waa ku dardarsan kartaa. Hadda waxaan ku darsan gmailki iyo numberki iyo waxyaabahaas inta soo qaabso. Okay, sorry, text boxkaaga keen intaa ku qoreysaa Ctrl A, dhaxaana ku aadi Ctrl E, no fill no online. kabacdi waxaa soo qaaday text boxkaaga soo qaado intaa waxaa ku qor kartaa marka numberiska iyo waxyaabahaas macnaha iyo gmailka macnaha. hadda meeshaan waxaa ugu qoran waxaad usoo koobiyeen aniga waqtiga miskaaga cuneyno. waxaan maayna garoonkeena tegaynaa halkan inta noo yaalaa inta waxaa laga marka no fill no online. Okay, marka waxay isdhamaan marka tan iyo tan waxay isdhamaan marka wax ay isdhamaan ma jiraan. marka saas u diyaari kartaa. marka haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo booqatay kanaaladeen YouTube iyo Facebook, fadlan YouTube-keena subscribe saar, Facebook-geena follow dheh, TikTok-geena follow dheh. soo dhawaada mahadsanidin. والله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.